taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta kormeer ku tagay saldhigyada iyo baraha kontrolada ciidamada booliska ah ee ka howlgala magaalada Dhuusamare ee caasimadda dowlada goboleedka Galmudug. Goobahaasi ayaana waxaa ku sugnaa ciidamo booliis ah kuwa oo waajibaadkooda shaqo gudanayay. Taliyaha ayaa waxa uu warbixin ka dhigaystay saraakiisha ciidamada booliiska ah, waxa ayna u sheegeen in ciidamadani mar waliba heegan ugu jiraan sugidda amniga caasimadda Galmudug iyo hareeraheeda. Shalay ayaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamare ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna kulamo mira dhal ah la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska ah iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka magaalada ayaa aad loo adkeeyay maadaama ay soo dhowdahay xilliga doorashooyinka si loo sugo amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamare, iyadoona madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidamaduba arrimahaasi ay kulamo isdaba joog ah ka yeelanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamare.